أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند إنا نتاقنا حي قواشوغ حلك دولود فدرالك الصومال مدحوين السعيدة عبدالله الداني أوكود واقيقو أنكيسا مشرح نمو أي حلك مدحتي نمو دا صوماليا دوهاني محمد عبدالله فرماجا ياسوين أغن حي إنو الداني أترتمو حلك مدحتي نمو دا صوماليا مدحوينها مامولك بدلان سعيد عبد الله الداني أي حالي سر رسمي هاي الشاعي إنو يهي مشرح تاغن حلك مدحوينها صوماليا سعيد داني أي قو آن كان وقود واقي كولان أو حال ليشي حلبان دا عصوب اي بارلمانك صوماليا اي لغا صو دورتي ديغان دا بدلان كواسي أو مدحتوية دا قرر وكو قابلي أفاينك مدحتوية دا بدلان جامع دبراني أي قرال كوبان وصو باهي وحاويري مدحوين الداني وحاو تاغن يهي حلك مدحوينها صوماليا واهو قامية سمت بحنك ردال كينا صوماليا وحي أباحن تهي إن دادكو عوديو إيو إن نواد لحلو لبداسنا إساقا أياكو سنتان سعيداني أياتان إيو مركي أي باللاودين دورشوين كبارلمانك صوماليا إيو كسي حرب وحا أدلو هذا الهيي إنو دمع وجرو حلك مدحوينها صوماليا تاس او قدام بنتي حقي جسي ان او ترتميو حلك مدحتني مدى صوماليا مجيع ليسان تيم دوهاني محمد عبد الله فرماجو اي فيلا صوماليا اسلام مركاسين دولة تسحوقن ايو سعيداني صوب بندقاي ما دام حلبانا لغا صوب دورتي بودلان ايو كوا لغا صوب دورتي كسمايو او اسكو هايستو حسا اهاتي ميل وناكسن ايو تاغن يهي وحانا ما حولهي ان دوهاني محمد عبد الله فرماجو او داخل تكسارو fadlan dib u daawar keenay hore ee calansida media xog xasaasi ah guux ka jira Muqdisho iyo qorshe ka dhan ah dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la diyaarinayo ee la wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuu magaalada Muqdisho ka socdo dhaqdhaqaaq ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda inkastoo la ogeyn cid gadaalka taageereysa dadka wada qorshaha hadana waxaa la rabaa إن لاهور إستاغو ديب الدورة شادة مدحويني هوري دوهاني محمد عبدالله فرماجو ورارك أيا وحاي شيغيان إن لسامين دونو كتلا دحل لبانو آهي أو بارلبانك عصوبك كوبان أو أقل كسارة إيو غلاها شعبك إسوغو جيرا وجيتكو دوا إني كديديان شركة لايسوغو تاغا يو بايدابو أو ميد لميد آهي شركاسي كاغا دواقان مقدشو حدي سيدا وحلو قرشي إسبدالكو إيمانين دين عيادة او أوليلين ايا برنامج كاسي ايا لغا سو حيكتي ان ايهين كدلد اسبدل دون اهي كواسي او سيوين اوغا سو هر جيدا أوليلها ديبو دورة شادة مدحويني هوري دوهاني محمد عبدالله فرماجو وحا لغا يابا ان كدلد داني اي كسو دح موقدان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي او دوا قالي شيري ايا حلبانا كالي او لغا سو دورتي هرشا بيلي غوبالا دا وقوي بيلها بنا ديريغا ايا كوفر قلبيت شكامين تا حلبانا دا دوران ايا سعوتا او كو آدن إن اي قيب كان نغدان كدلا داني او لربو إن لغو فاشليو دمع فهد ياسين فرماجو إيا لفتا غارين اي دونيان إن ديب حكم كان نباد إيا نلال اوغو صول لابتان لما سادالين كرو واحد دعي كربالسي قوح سياسة ديد بلارن ايا عاصمة دكا جرا غار أهان ميلها اي معارض كيسو يمادان حسن علي خيري او اهم الشرح مدحويني ايا لو بدين ايا ان او سي هوسي خرشا او دمع سن يهي وحانا او هايستاحي اللي بانو بدن مرك الله ايغو دين عقل مدوك شيخ شريف حسن شيخ محمود ايا مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ايا او مغدا مد اي واي كران هنكو دا مرك الله لبر بر ديغو حسن علي خيري ايا دوهاني محمد عبد الله فرماجو او اهل لبدا شخصي او بدن ساداشا قوشا وحا صوص دحين كرا حسن شيخ محمود إيا مدحوين السعيد عبدالله الداني هادي وكود واقو مشرح نمديسا سيكا سباها أهاتي سيدي دوهاني محمد عبدالله فرماجو دالك اللوغة ساري لها أما بفلا صوماليا وسن مركلا وغسو لابان لحين أياكا سعوطة مقالة مقدشو دينا عكلا وحا مقالة مقدشو كفر ما يشير لوغة هاد ليي مامولك إيا حكمين تهوبك إيا الرصاص تا شركاسي أو سو أغاسمي حفيزك أمنيقا قرنكا إيا مدحتوية دا صوماليا shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya hay'adaha qaabilsan amniga dalka mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wakiil ka socday dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xubna ka socday saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageero arrimaha amniga shirkani oo soconaya laba maalmood ayaa waxaa lagu lafagurayaa dadajinta iyo dardargelinta hirgelinta qorshaha qaranka ee maamulka hubka iyo rasaasta tirakoobka diiwaangelinta
calaamadinta suntinta iyo xakamaynta hubka yaala dalka taas oo qayb ka ah qorshayaasha ay Soomaaliya ku xaqiijinayso in looga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka agaasimaha xafiiska amniga qaranka madaxtooyada Soomaaliya Marwa Safiya Xasan Maxamed ayaa ka warbixisay ujeeddada shirka iyo guulihii laga gaaray habraacyada maamulka hubka iyo rasaasta iyadoo la raacayo wareegtadii uu madaxweynihii hore Soomaaliya Doohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo saaray sanadkii 2018kii dhanka kale wasiirada gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur cadaaladda mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirku xigeenka maaliyadda mudane Cabdullaahi Cali oo hadalka jeediyay shirka ayaa soo bandhigay sida ay dawladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xakamaynta hubka iyo rasaasta iyada oo dadaal badan lagu bixiyay arintaasi sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in laga qaado cunaqabataynta saaran ee hubka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf Rooble ayaa kala hadlay hirgelinta jadwalka shahaado siinta iyo dhaarinta xildhibaanada ee guddiga shaaciyay iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada harsan Rooble waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan xildhibaanada la doortay ay soo galaan magaalada Muqdisho go'aankaani hore waxa u diiday madaxda maamul goboleedyada kala ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo sheegay in aysan aqbali doonin shahaado siinta xildhibaanada cusub hase ahaatee beesha caalamka ayaa gabi ahaanba taageertay in gabi ahaanba shahaadada la siiyo 180-ka ee la doortay xildhibaanada cusub ummadii hay'adda uday mar hore dawgii ka halaabay ummadii hay'adda damirtii dadnimadaha laga saaray ummadii hay'adda dandaansade lagu dul noolaado ummadii ninkii dililahay daba gucleynaysa ummadii hay'adda wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay'adda markii la isku duro lagu danaysay ummadii hay'adda dariiqay furtaba deyrka lagu gooy ummadii hay'adda daqliga dhiibatay lagu dilo u hay ummadii hay'adda hal doorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumad waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariiso nin dilay idin dul joogaa galaal uu dambeeyay ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxuu galma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa damir xumi hadba dawlad beedeen oo dacar hoostaal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshaa waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesaa waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqday laga keeno asigoon dariiqadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin saara tahay nabad warkeerday dariyal caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaad ku nagu idil yahay nagu digayay xanadaayo noloshayna waa uga daraayay waa dufayle aan garan xisoodina soo barane xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado rabaa duqsiidiisi diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay doq kastaba hadan fiiriyo dirada u saaray dabciga wataa waa midka jalay ku diideen odaygi darad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhiga dameer oo kala wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii hadaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii hadaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay hadii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dilma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday dantii uu lahayn ma u cabiray boqon imoodeene afar kaleena dulkan hurda deerma ugu waaqay umarow diciifta iyo deeq u xilataaba qoor qoor diciifta iyo deeq u xilataaba aliyow diciifta iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaanki dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto nolosha loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dil wadareed asagaa ma deeqe hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaano ugalaa dul hore yiriye afka xaadaba loogu xiray barasho waa deeq ummadan dariiqay martaba lagu dilo u hayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara
halka uu ka duulan tagaa laga damooda darbi xoogna waa inuu helayo gobol iyo deegaan nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado ee dagaal idin ma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabule deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo rabaa sidan dayayay dantu naga lahayo san helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonnamihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceeb iyo waa aana raac sanada duugnaay soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatay wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba beldelaad ayaa idin sugeeda weyn qataba.